الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى haddeertan gabar kale inay soo ceebaysay oo daraad dabcan adiga 2 sano ka horna ay sidaas oo kale u soo ceebaysay ma ogtihiin qof walbo Soomaali oo caaqil ah haddoonan ku baraarugin erayadan wax weyn ka soo socda imaaraado yaman ma kugu filnaa weysay waad cuntay fadeexada guriga imaaraadka ka jirta waad garanaysaan caalamka فقير مسكين بوسكم لها حديث كم إمارات كم كنت بقينا دقيسو بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إمارات يا صوماليا إمارات كصوماليا وحي دبعا وأذيك ستها أما أي مريسا إني كدقتي دولتها يقتلي سوكرة إيو هذا الله خاصة أنت أن بحثنا موضوعا أما أن باراي ما أنا أركن دولتها دي بدأ معناها دولتها درس كان لا يكون كره مركز انترناشنال كأ عد إلا يهدرتن دولتين ويرتي دولتكم الجارة كو كينيا هذا النوع اسلامي ده هذي او ان دولد اينا كجيرن او كل هذا الويك way dhahday marka arintaasan doonaya khatarta ay leedahay inaan idin fahansiyo bal aan idin qaybsado marka dawlad ma jirto Soomaaliya lagu dhaho ama dawlad ku meel gaar ah ayaa jirta marka lagu dhaho macnaheedu waxa weeyaan dhiigaada maalkaada wadankaada waa xalaal wuxuu xalaal u yahay cid walbo damac kaga jiro cid walbo doonaysa inay ku cunto hadda ku horna waxaan kula wadaaga oo ku sheegay haddana ku sheegaya caalamka faqiir maskiin boos kuma lahan ma aamusan tahay boos kuma lihi فقير ما تهي بوس كمري مسكين ما تهي سيدا سوكرة وحن أولا جيدا خاصة مركي ودمادة تمادو والا سعونا ودوكتهين أفريكا والا وفرديا إيشي والا وفرديا يعني هدبين تلقى أود بدنيا قف والبول لقى أود بدنيا سيدا والا وفرديا معناها ما كيعكرو سيدا درت هذا يا أركيسا أيغانا ودمادة فقير كأها أما مساكين تها أما أود يرا أيغانا وحي اسكود يان وامحي إني مت بمتك كرأي كأود بدن إنو عنو سيدا سويان إمارات كمركا لقى هدلو waxaa lagu tilmaamaa sharta bariga dhexe waana shar caalami ah xaqiiqatan waxay isku dayday imaaraadka inay turki afgambiso lacag badan ay ku bixiso u suura gali weysa waad ogtihiin waxay bal isku dayday ama isku dayaysaa ama ay samaysaa marka qaarkiisa inay lacag badan ay ku bixiso siyaasiyiinta Mareykanka sida yahuudda ay sameeyaan oo kale inay gadatay yani oo kale iyo wixii la midka warbixintan ay soo qortay imaaraadka ayaan rabaa inaan kula qaybsado aan weynayo hal mar dabcan muhiim ah inaan ku akhriyo kaliya waxaan doonayaa ereygan ay isticmaashay inaan kula wadaago halkan haddaan u imaano waxaan ku jirnaa dabcan horta u kaadi aan idin tuso waxaan ku jirnaa waa website-kii wasaaradda arrimaha dibadda ee imaaraadka wasaaradda al-khaarijiya wa tacaawun ad-dawli Ministry of Foreign Affairs and International Cooperation okay waa website-kooda soo maahan halkan markaan imaano meesha aan doonayo inaan ku tusaa waxay tahay halkan waan ku calaamadeynaa u fiirso meesha aan doonayo waa halkan aan weyneeyo ereygaasi waad arki kartaan soo maaha si fiican indhahaada ugu fiiri ereyga waxay leedahay dawladda ku meel gaarka ah oo dawladdeena Soomaaliya goormay dawlad ku meel gaar ka baxday soo tii xilligii madaxweyne Xasan ay ka baxday tii Shariif Sheekh Axmed iyo tii ka horeysay Cabdullaahi Yuusuf labadaas ku meel gaar ah ay dabcan tii Cabdi Qaasim iyo wixii la midka laakiin Xasan Sheekh waqtigiisa way ka baxday in lagu yeero interim government oo ah dawlad ku meel gaar ah Xasan Sheekh waqtigiisa ka baxday haddeertaan marka dawladdeena imaaraadka waxay ugu yeeraysaa waa maxay dawladdii ku meel gaarka waxaan doonayaa inaan kula wadaago waa arin halisteeda leh waa arin khatarteeda leh qof walbo Soomaali oo caaqil ah haddoonan ku baraarugin erayadan ay isticmaalaysa imaaraadka iyo wax la midka ah wax weyn ka soo socda nacam imaaraadku wuxuu awood u leeyahay ha is indhatirin imaaraadku wuxuu awood u leeyahay caalamka inuu ka gado interim government ereygan inuu ka gado nacam awood u leeyahay laawo heesta turkigaas inta la eegay awooda leh weyn ee aad yaabayso dawladda labaad ee NATO ugu ciidamada badan ah ayaa waxaad arkaysaa sida loo gilgilay la isku day in la inqilaabo la isku dayay in la inqilaabo yaa inqilaabaya imaaraadka ma ku dahay adigoo maskiin ah la isuma naxariisto laakiin waxaan kula wadaagayaa oraha waxaa jirta la dhaho don't kick a man when he is down oo macnaheedu yahay ha haraantinin qofka haddii uu dhulka ku dhacsan yahay macnaha qofka isdagaalaysa uu dhacay dhulka ku dhacay حاجات دابا تاجين أو هي وابرد قفكي ما دام أدري حاجات دابا تاجين مركز don't kick a man when he is down هرانتين قف كاللي تقولك كوجود عي أما تقولك كوجود أحسن مركز واحد حالات ده كوجود تبعانك لكن عكس كذا أدونك كجست أقول وراها سي واحد الله استعماله مركز خير كيسة مركز للدونه إيوه حلا متكا لكن عكس كذا دولة لها وحيو استعماله وامحي حلو الإسكاف إذا سنكر وحيل أدونك جيفت when you are down مركز دولك تارلو فقير آته مسكين آته قاعد يسنتهاي مركز الغاء فإذا سنايا وحالات الصومالية هدان هاي الدولة دينا إيو دادكينا إيكو جيران مانتا عد والبنا دمعيسا لا إله إلا الله حالات حانكو جيران الله يا بدر والله نعم ما أهم وح لغو قصلو لكن وحالات لغو أويو لغو مرقودو
macnaha waxaan u qoslaa waxay tahay la yaab weeyaan, macnaha wax lala yaabo kenya inay ku damacdo ethiopia say doonta ku gali jirto waa iska ogtahay taa lama sheegaa eeda waaba xaddaaf oo waxayba gaareenba inay ka taliyaan villa soomaaliya ay fadhiistaan ay degaan gabray wixii la midka fiidiyodaas oo idin wadaag waad ogtihiin. ama imaaraadow halkeed ka timid? imaaraadow maxaad naga rabtaa? imaaraadow halkeed ka timid? maxaad naga doonaysaa imaaraadow? imaaraadow yaman ma kugu filnaan weyse? waad cuntay, gaajaysay, faqri ku dishay ilmaheeda iyo dadkeeda, isbitaaladii baaba-een. yamanow cunay. haddii ay wanaag iyo wax la mid ay imaaraad ay wadaan iyo carabta yamanay wax u tari lahaayeen. imisaan ku jirnay dagaal iyo rafaad soomaali haddaan nahay, imisaan xaalado xun ku jirnay, hal maalin ma noo soo gurmadeen? qabqablayaal iyo lacag ay siiyaan oo badan iyo way jirtaa, lama inkiraayo. laakiin ka shacab ahaan waxay awood u leeyihiin dowladaha carabta. hal dowlad ka mid ah kuwooda qanigaan ka hadlaya, khaliijkaan ka hadlaya, hal dowlad ka mid ah ayaa waxay awood u leedahay in bil gudaheeda soomaaliya dhan ay ku dhisaan. tusaale weeyaan, kama rabno laakiin awooday u leeyihin aan ula jeedaa, macnaa dhaqaalay haystaan waad ogtihiin. ilaa uu gaaray donald trump madaxweynihii maraykanka hore, ilaa uu gaaray inuu dhaho in lacagta ijaarka laga doono qof new york degan waxaa ka fududtee inaan taleefon diro oon boqortooyada sacuudiga iyo waxa la midka ah boqortooyooyinkaasi aan taleefon u diro oo lacag soo shubadho, taasaa ka fudud u yidhi. macnaha qof ijaar ku jira new york oo isaga madaxda ka yahay in kira laga qaado waxaa ka fudud boqorada carabta in la liiso ayaa ka fudud. macnaha lacagtii ay hayaan ilaaha u dhiibay, nacam waa lagu imtixaamaya. marka imaaraadka aaday noo daba dhigteen, xaqiiqatan aaday noo daba dhigteen. ogowna hadda haddaadan fahamsanen waad fahmi doontaa, nacam waad fahmi doontaa. dowladda haddaa doonto kasoo horjeed, dowladda haddaa doonto taageer, muhiimadda ma ahan waxaa laga gorgortamayaa jiritaankaada, soomaali ahaan jiritaankaada laga gorgortamaya. hadalkan halkan ku qoran aad u jeedid hadal yar ma aha, xaqiiqatan hadal yar ma aha. xadiidan rabaa inaan idinla wadaago arrintan, dabcan aan doona inaan wax idinka tuso. xadiidkaasi wuxuu yahay, haddaan websitekan kala aado, nacam horaan u diyaarsaday waa kanaa. xadiidkan muxuu leeyahay? maxaa iska galay imaaraadkii arrimihiisa kan? maxaa iska galay? waxaa iska galay ila dhegayso. ugu horeyn xadiidka intaanan kuu fasirin, wax ma kala socotaa oo ma og tahay imaaraadka maamulka iyo madaxda u talisa guryahooda iyo fadeexada iyo ceebaha ka dhacay mala socotaa? xaaskiisa muddo hadda aan saa u fogeen inay fakatay ma ogtihiin? ka horna gabadhiisa kale inay fakatay ma ogtihiin? haddeertan gabar kale inay soo ceebaysay oo daraad dabcan adiga 2 sano ka horna ay sidaas oo kale usoo ceebaysay ma ogtihiin? videogeeda idinlama wadaagi karo maadaama madaxeeda iyo qoorteeda ay furan yihiin, lama wadaagi karo. laakiin intii aragtay way aragtay videogeeda. waa gabadhii u dhalay ninkaasi dubay ka tali ama imaaraadka haysta, nacam waa gabadhiisa. waxay u fadeexaynaysaa si aan caadi ahayn. isbuucan waxay ahayd trending, yacnihii hadalka ugu badan ee la hayo ayagay ahaayeen. imaaraadka lagu mashquulsanaa. xadiidkanaa khuseeya marka, xadiidka aan ku fasiro. xadiidka dhowr riwaayadood kala duwan oo ku yimid, abu daa'uud ayaa wariyey, tirmidi ayaa wariyey iyo keyrkooda. wuxuuna ku saabsan yahay xadiidkan arrin cajiib ah. dhegayso si fiican, imaaraadkan ku dabaqaynaaye dhegayso. xadiidkan maxaa iska galay imaaraadka iisaan ugu dabaqaynaa? bal arag. rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid a memberka fuuray, cod dheer ayuu ku qayliyey, wuu hadlay, wuu dhawaaqay. wuxuu leeyahay yaa macshara man aamana bilisaanih. kalar aan kaaga dhigo si aad si fiican ugu aragto. nacam waa kaa. yaa macshara man aamana bilisaanih. war dadkii naas oo afka un iimaanka ahay carabka ka rumeeyey, dadka islaamay oo ka islaamay carabka afka ka islaamayow dhegaysta. oo walam yadkhul iliimaanu qalbah, oo qalbigooda unan gelin iimaanka dhegaysta. oo laa takhtaabu lmuslimiina, war muslimiinta ha xamanina, muslimiinta ha xamanina, waxa ka sheegina, xanta waa dhib. riwaayadda kale maxay ahayd? laa tu'du lmuslimiin, muslimiinta ha dhibina. rasuulkaa dhahay sal alla alay slam, cod dheeru ku dhahaya muslimiinta ha dhibina. imaarad mana dhibeen, lacagtooda mana adeegsadeen. hadda un ma ahan muddadanba ciidamadii lagu tababarayay muqdisho ee ilaahay fashiliyey, sida kuwii yeman ay u tababarayeen oo kale, ee kadibna dowladda yeman ay ka socon weysan tahay ilaa imaantadan ay ku bahdilayaan yemanta, ay ku gaajaysiinayaan yemanta. masaakiin yeman, masaakiin shacabkii aaway. xamaray ku yihiin, somaliland ay ku yihiin qaxooti, puntland ay ku yihiin qaxooti. waayo waa yeman, kuwii suuryaanka oo kale la mid yihiin, saa loo galay ayagana. laa ilaaha ila allah. rasuulka marka xadiidka wuxuu leeyahay laa takhtaabu lmuslimiin, riwaayadda kalena laa tu'du lmuslimiin. okay, marka inteen ka rabaa? meesha aan rabo waan kuu soo socdaa. qaybta aan ka rabo aan leeyahay ayagaan ku dabaqaynaa, bal ila dhegayso, way kuu soo socotaa weli. walaa tattabicuu cawraatihim, muslimiinta cawraadkoodana ha raacraacina, ceebaha muslimiinta ha ku mashquulina. war muslimiinta daaya. shaksiyay ku socotaa, ummaday ku socotaa,
dowladay ku socotaa aday kugu socotaa anay ugu socotaa ha dhibin dadka ceebaha qofka ha raacraacin ka tagoo daa iska daa fa innahu man tatabbaca cawrata akhiihi lmuslim maxaa yeelay qofkii walaalkiisa muslimka cawradiisa raacraaca imaaraadka cawrada inay raacraacday imaaraadka wayna dhibtaa imaaraadka si xunay noo gashaa habeen imaarin annaga hee ilaa ay gaareen imaaraadka kenya iyo etoobiya xataa inay noo soo adeegsadaan dabcan ciddii taqaana ayaa taqaana ciddii wax akhristay ciddii hee wax baartay cid walba iskama fahmi karto waxaan ka hadlaayo cid alle ciddii wax akhrisay ama un xataa ugu yaraan wax akhrisay yaanan dhihine muddooyinkan fiidiyowadii iyo ayaaba iska yaala daawo fiidiyowada aan ka hadlaayo etoobiya ayay xataa isku daysay inay noo soo adeegsato kenya isku dayaysaa inay noo adeegsato noona adeegsatay dabcan ma annaga keliyana dhibaysaa imaaraadka laa xadiidka muxuu leeyahay fa innahu man tatabbaca cawrata akhiihi lmuslim sidaasuu leeyahay soo maha qof muslim ah qofkii ceebtiisa raacraaca imaaraadka waxaa la og yahay inta muslimiin ay ceebahooda raacraaceen wadamada muslimiinta inay lugaha hayaanaa la ogyahay inta wadan ee muslimiin inqilaabka masr lacagta ugu badnaayaa bixiyey suudaan u imow libiya maxay ka degi laadahay rasuulullahi sal alla alay slam wuxuu leeyahay marka fa innahu man tatabbaca cawrata akhiihi lmuslim sidaasuu leeyahy rasulka alayhi salatu salaam qofkii raacraaca raadiya baarbaara ceebaha qofka kale ee muslimka ah tatabbaca allahu cawratah ilaahayna subxaana wa tacala qofkaasi ceebtiisa u raacraacaa isago ilahay ceebtiisa u raacraacaa dhagayso marka waa tan aaye waman tatabbaca allahu cawratah qofku ilaahay ceebtiisa raacraacana hee yufdixu walow fii jawfi beyti nacam qof alla qofku ilaahay ceebtiisa raacraacana ilahay nagama dhigee gurigiisuu ku fadeexeeyaa fadeexada guriga imaaraadka ka jirta waad garanaysaan gabadhiisaa fadeexaynaysa xaaskiisaa fadeexaynaysa gabadhiisa kalaa fadeexaynaysa caalamka dhan idaacadaha b b c c n n sky the guardian sheek the sun kulli idaacad ma furno ingiriiska iyo eriyooyinkan yurubtan iyo idaacad ma furno video ma fiirino youtube ma galno ilaa imaaraadka gurigiisa asaga gurigiisa ayaa laga sheekaynaya tacadiga ka jira dhibaatada ka jirta sow dadka u galo sow dadka ula dhaqmo waxaa la leeyahay haddana hee waa nin arxan daran khabiid ah ilaahay naxariista ka qaaday sidaasay leeyihin gaaladaa dhahaya gaaladaa waxay leeyihiin naxariistoo dhanaa laga qaaday maxaa yeelay dhaqankiisa sidaasuu ahaa maxaabiista markaas lasoo faagaya waxaa lasoo faagaya laleeyahay qofkaasoo ilmo adeeray ahaayeen qofkaas iyo qofkaasoo hee hadda kahor gabadhiisa guursaday sida ay sidaasoo ku sameeyey sow u dilay wuxuu u dilay hee kadaa iyo kada u dilay oo naxariis dara ah oo hadda rafaad ah oo hadda ibni aadan nool la jarjaraayo ka waran adoo arkaayo nool oo soo jeeda gacmahaada hala jarjaro sankaada hala jaro carabkaada hala jaro xibintaada taranka hala jarjaro adigoo nool saxriima lagu dil mise laguma dilin waa saasaa loo fadeexaynaya laa ilaaha ila allah nacam waxaa ku dhawoobaya imaaraadka iyo dadka lamidka ah waxaa ku dhawoobaya ceebtooda adduunka saa u socota xadiidkana ku dhawoobaya saasaan ula jeedaa marka waman tatabbaca allahu cawratah qof alla qofkii ilaahay ceebtiisa asagana raacraaca yufdixu wuu fadeexeeyaa walow fii jawfi beyti gurigiisa dhexdiisa xataa lagu fadeexeeyaa waa kaasa gabadhiisa ceebta ka dhacday iyo waxa ay sheegayso ciddii daawatay way daawatay isbuucyo ka hor ama bilo ka hor 2 bil iyo 3 bil ka hor maxaa dhacay xaaskiisa waatay fakanaysay ingiriiska iska dhiibtay macal cilmiya ka haysataa xadiidkan wuxuu ku socdaa marka shaksi walbo muslim ah waxaa lagu leeyahay laa tattabic cawrata akhiika almuslim ha raacraacin qofka walaalkaada ah muslimka cawradiisa ha raacraacin yaa dhahaya rasuulullaahi sala allahu alay wasalam sidaasuu leeyahay maxaa فإنه من تتبع عورة أخيه المسلم قف كلو مسلم ولكن عورتي سرع راعة تتبع الله عورته أصلا إلهي تبارك وتعالى عيبتي سرع راعة مركاسا يفضح في جوف بيتي قولي يسألوا فضحين هيا سيدا درت لو حن لا يهي وراهدي أهيد don't kick a man when he is down حرانتين مدح أجد جوكسن قف تبردلا أسجي بدول خيالا وين حرانتين أيان وين الدلايان وحصل لغاية بإريجان هذا إبلاوين إني أديك سدان haddaan adana weynay cafwan waxaa laga yaabaa ereygan ay bilaabeen inay adeegsadaan erey socon doon inuu noqdo ereyna nagu xalaalaysto inuu noqdo waan laga awood badan ogow Soomaaliyan hay aniga maxaa ii taqaanaa in libaxsan ka taabtaan ahay waxba kama jiro adduunku waxa kama nihin sida ogow tabar ma lihin imaaraadkaas aad aragtay ayaa sidan dakhdan lagu qabsan kara macnaha haddii ay kula tahay inaysan suuragalayn ha kula ahaato laakiin waxaan ula jeedaa ma aha asaga ciidamadiisa inuu kugu qabsanayo adoo isku qabsanaya nacam Soomaaliinta u iibsado madax iibsado ayuu sidaan ku qabsanaya ciidamada waa batoo hadda ka sameystay waa fashilmeen ma ahane waa sameystay ciidamada Soomaaliya oo sameystay sida Yemen oo kale ciidamada uu leeyahay gaar ah madaxda Yemen farta ugu yeera sida gabra uu noo gali jiray oo kale oo farta ugu yeeri jiray madaxdeen ugu yeeri jiray sidaas oo kale tabtaas marka ka xurdada waan jiifna wax ma qorno inta badan wax ma akhrina inta badan xaaladaha adduunka ay waxay u socdaan inta badan lama socono sidaa darteedan leeyahay
walaal ka kac jiifka waan jiifnaa ugama kacayna jiifka inaan ku duulayno ugama kacayno waxaan uga kacaynaa oo keliya inaan noqono dad sharaf leh dheerarka iska duwa oo isjafjafa dhaha annaga waan noolnahay marka waxaan doonaa inaan ku fahansiiyo qolada sidaasay u fadeexeen ilaahina saas u fadeexeeyay wayna fadeexeeyu doonaan haddii xaaladan ku socdaane ogow qof Soomaaliyeed ah hurdada ka kac ogow inuu ilaahay ku karaamay dhulkaada la isku heystaa dadkaada la isku heystaa khayraadkaada la isku heystaa ilaahay subxaanahu wa ta'aala marka shartooda ayagay inta lamidkaan naga badbaadiy tabaaraka wa ta'aala ilaahayna subxaanahu wa ta'aala wadankeena hanoogu soo dabaalo nabad isfahan ilaahay subxaanahu wa ta'aala madaxdeena qalbigeeda ha geliyo inay isfahmaan isu jilcaan shacabka masaakiinta u turaan masaakiinta way gaajaysan yihiin xanuunada iyo rafaadka iyo gaajada abaarahan Allah subxaanahu wa ta'aala naga qaado intaasan kusoo koobaya waxaan filayaa ugu yaraan dhanbaar yar xataa inaan kula wadaago aad wax ka fahantay wajazaakumullahu ta'aala khayran wassalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatuh صديق ليس ينفع يوم بؤس قريب من عدو في القياس وما يبقى الصديق بكل عسر ولا الإخوان إلا للتآسي عمرت الدهر ملتمسا